الرحمن الرحيم ان مانت وحا انو سي ودني اولولي ان لغو كنترولي جديد كوضك كشخية ولغو هبيني ان جديد كان وضك لغا استعمالي هدي شرعيدو سحانتهي سيدة تصالحان درولين تك جديد كوضوك له ان ليسن كودا ان لحوبية رفصادين ايوها استعيني جديد كحيان ololaha soo aan iska kaashanay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ciidanka police ba oo shir ee laba wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay kamid aha ololaha soo runtii socon doona ilaa laga cilib tirayo oo ama laga gaariyo ujeedadii aanu kalahayn oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaari ku wata sida ogtihiin ujeedada ka dambeysa ololahan wax kala ma aha sida ogtihiin shilalkii ba wadanka ku batay dhimashooyin badan baa dhacay oo ka tacsideen dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii iyo shilalkii badnaaye dhacay waxay dawladdu go'aansatay sidii madaxweynuhuba na faray oo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinkaba uu faray madaxweynuhu in tallaabooyin la qaado tallaabada ugu weyn waxa weeyaan in wadayaasha gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kalaba la hubiyo in qofkan gaadhigu waayo gaadhigu waa hub gaadhigu marbuu inta hubku dilay in ka badan dili karaa marka qofka la siinayo ruqsadda ee tababarkii ka baxaya ee darawal saxa ah uu wadi karaa gaadhigii qadarku isagu halkiisa yahay laakiin waxa waddankeena ka buuxa dad badan oo qeyr mas-uuliyiina oo iyagoo aan ruqsad haysan gaadhigii iska wada oo xawaaro sare ku wada waxa ka mid a booyadaha ee runtii biyaha soo dhaamiya waxa ka mid a iskurogooyinka soo qaada ciidda waxaa ka mid a darbasaska ardayda qaada subaxdii oo si qeyr mas-uuliyo u socda sidaa aaminkaba arkaysaan maanta halka waxa lagu soo xareeyey ilaa 200 bay ku dhadhowyihin gaadiidka halkan lagu soo xareeyey ololuhuna ma joogsan doono maanta hargeysa aanu ka bilownay gobollada dalka o dhan insha allahu beri ama saatan bay ka bilaabmayaan waxaana looga dan leeyayo in lagu hubiyo badqabka dadka reer soomaaliland muwaadiniinta ah si nabadgelyadooda loo ilaaliyo intaasaa ujeedadiisu tahay waanu socon doonaa marka halkan waxaanu doonaynaa inaan dadweynaha reer soomaaliland iyo dadka kale ee reer soomaaliland ahayn ee soomaaliland ku noolba inaanu halkan baaq uga dirno qof walba inuu liisankiisii soo doonto haddaan lagu ogolaanin gaadhi inaad waddo onad liisan haysan ma wadi kartid sharciyadda soo mar dhammaantoon dadka waan ku boorigelinaa inay yimaadaan waxaa kaloo halkan aan uga sheegnaa dadka qurbaha ka yimid ee liisan dibadda ku soo qaatay muddo sannadabaa sharcigu uga ogolayay sharciga somaliland xeer number 56 wuxuu u ogolayay muddo sannada inay ruqsadiisii dibadda uu ku wato sannad hadduu kasii badsan inuu joogaya dalka waxaa laga doonayaa inuu beddesho indhihiisana la taskareeyo sida wuxuu arkayo marka intaasuu daaran tahay ujeedadeenu intaa aad iyo aad